ujeedka kulanka maanta uu la qaatay hay'adda culimada Soomaaliyeed ra'iisul wasaare ku xigeenahana wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa sidii culimada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed iyo sidii wada shaqayn buuxda u dhexmari lahayd culimada diinka Soomaaliyeed iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya. Marka uu kulankan soo dhamaaday kadib ayaa ra'iisul wasaare ku xigeenahana wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta mudane Ridwaan Xirsi Maxamed wuxuu warbaahinta uga waramay waxyaabihii kulankii maanta looga hadlay. Maanta halkan waxaan ku kulannay hay'adda culimada Soomaaliyeed oo runtii ay joogeen culimada intoodii badnayd hay'adda ku jirtay. Waxaan runtii isla falanqaynay sidii loo wada shaqayn lahaa oo ay kow ka tahay inaynu ujeedooyinkii wasaaraddu ay hadda xadiday oo ah ay kow ka tahay in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala diintiisa la quweeyo, in diinta la xoojiyo, in muxuu ahaa cilmiga iyo aqoonta diinta la baahiyo oo meel kasta la gaarsiiyo, ay ka mid tahay waajibaadka in la fududeeyo. Waxaan runtii jeclahay halkan inaan cod dheer aan ku idhaahdo intii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala noogu qadaro oo aan doonayo inaan caddeeyo weliba arrimaha culimmadu ay hadda nala soo qaadeen isla faaqidnay waxaa ka mid ah arrinta xajka iyo cumrada. Arrintaa waxaan runtii aan u ballan qaadaynaa intii nooga suurto gashay inaan ummadda u fududeyno xajka, inaan u fududeyno xujaajtu ay nastaan meelo fiican ay degaan. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare ku xigeenahana wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta booqday Mawlaca Sheekh Suufi oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay fidinta diinta Islaamka. Sheekh Cabashaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Suufi oo ka mid ah ehelada Sheekha ayaa wasiirka warbixin kooban ka siiyey taariikhda uu lahaa Sheekha iyo dhalashadiisa. Dad culama ah ishaaradooda qorsh ka bacda Sheekha todoba jirkiisa caalam xaafid qur'aanasa hadda maanta xaafid waa iska naqdaa ilmaha xaafid maca tajwiidkiisa ku bax todoba jirkiisa Sheekhaas waa marka lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan ala toban jir waa maanta ilmahani toban jir sagaal jir waxaa iska boobowdaan sheeqa caalim u soo sheeq caalim ka bartay dugsigiisi ama xerta ka baxday sheeqa sanadkii waxaa ka bixi jireen 400 ilaa 500 xirf asigaa dhaqaalay jiray. Ra'iisul wasaare ku xigeenahana wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta mudane Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa sheegay in culimadii hore ay qayb weyn ka qaateen faafinta diinta Islaamka isla markaana Sheikh Suufi oo qayb ka ahaa culimadii faafinta diinta Islaamka kasoo qayb qaadatay. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan maanta soo booqdo maqarkii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi oo ah caalim weyn oo runtii Soomaaliya oo dhan laga yaqaano oo ka mid ah dadkii diinta Islaamka ku faafiyey geyigan. Waxaanu ka warqabnaa culimada hore ee runtii Soomaalidu waxay qayb weyn ka qaateen in diinta Islaamka ay ku faafto mandaqada oo dhan, maaha Soomaaliya oo keliya laakiin Afrika iyo muxuu aha bariga Afrika ayay kaalin weyn ka ciyaareen. Waxaa runtii aynu ku xasuusanaa taariikhdooda sidii ay u faafiyeen culumta Islaamka iyo dacwadda Islaamka ay meel kasta runtii u gaarsiiyeen. Inagu ma cusba taariikhda Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi, qof kastoo Soomaaliyana runtii waa ka dheregsan yahay culimada hadda si kooban inoogaga warantay. Waxaan filayaa funuuntii iyo dadkii ka aflixay baa maanta meelo badan runtii oo Soomaaliya iyo adduunyada inteeda kaleba jooga oo ka faa'iidaystay cilmigii runtii uu sheekhu lahaa, gaar ahaan culumta loo yaqaano culumul aala. Booqashadan ra'iisul wasaare ku xigeenahana wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya uu ku tagayo mawlacyada iyo goobaha kale ee culimmadu ay diinta ay ku faafiyaan ayaa qayb ka